بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan ku suganahay maanta sida aad arkaysiin deegaanka uu dhigli oo ay ka howlgalayeen guutada 14 Oktoobar iyo guutada 17aad ee gorgor labadeeda urur ee ururka labaad ee gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar. waxaan maanta halkan u taaganahay rabnaa inaan idin sharaxno idin cadeyno waxa laga yaabaa khawaarijtu waxyaaba qaldan inay baraha bulshada ku sheegeen marka waxaan rabnaa inay waxay sheegayaan ama dadka u adeega cadowga ama kaalmeeya ee baraha bulshada wax ku qoray waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin kaliyan rabnaa inaan halkan ka cadeyno sida arkiisii meeshaan waxa joogo ilmo yar yar oo la soo qalday oo khawaarijtu ay soo qalday nimankii waaweynaa soo qaldana laga yaabo inay geedaha inta qolal dhiseen ay mukeef kashteen waxaan rabnaa marka inaan idin cadeyno xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dheegle inuu guul weli horena uga soo hooyeen haddana ay uga soo hooyeen sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa meeshaan waxaa jooga yaala baqtiga khawaarijta oo tiradooda markay ugu yaraato arkaysiin si arkaysiinba kontumiyo qof ay meeshaan taalo sidoo kale meel 5 km noo jirto oo diyaaradaha beeraqdaar ay ku duqeen waxaa yaala 60 qof oo iyagana baqtigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana hadii Ilaahay idmo xaramna marka ummada Soomaali inaan u cadeyno oo dheegle inuusan shabaab imaan way soo weerariyay weligii soo naxra weerar jir laakiin inuusan qabsan nimankan aad arkaysiin madax xabad uga taal qaarna diyaaraduhu duqeen caloosha qaarna isqarxiyeen sida inin muuqat waxaan ummada Soomaaliyeed inay ku qanacdo qalbiga u dego ee ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majestaal inay yihiin waa dhimanayna waa dhimanayna maahane qaranku meel uu nagu way kama laabaneen halkii dhinacayga waxa taagan taliya guutada 17aad gorgor isagoo dhaawaca oo waliba 300 km xagga xagga ku soo dhaawacmo haddana saaka gurmad uu horeeyay madow xirado kamid aha macnaheedu waxay macna la tahay inaan qaranka inaan u dhimaano u shiginaan diyaar u nahay xaramna madaxda qaranka oo madaxweyne uu sareeyo oo taliya xoog ku xigo iyo madaxda kale qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda meel ay ku ogaayeenaysan inay kasoo jabeen inay sidaan oo kale u soo jiidaan baqtiyada maahane inaysan kasoo jabeen intaasina ogaatiin aan rabnaa waana mahadsantiin ciidamada qarankana sida guud 14 Oktoobar iyo guutada 17aad gor iyo guud ahaan gorgor waa u mahad celinayna waa mahadsantiin waad guuleysateen cadawga Soomaaliyeed ha jabo cadawga Soomaaliyeed ha jabo ha dhaco sidaan oo kale ha u baqtiyo waa soo jiidaynaa maahane cadada oo kale jarjareyna madaxda qarankana gurmadkeena siisay ay ugu horeyso ragii calooshas ka soo saaray waa uga mahad celinayna waa mahadsantiin meeshaan waxa ka muuqdo hub kale noocyadiisa kala duwan AK-47 BKM RPG oo aan ka soo furan cadawga kuwa kalena istoorada ku jiraan inta waxaan in soo keenay example inaynu tusino mid iyo hub inay khawaarijtu ay meesha ugu carareen bay warkii intii badnay taliya guutada yiri anigu waxaan leeyahay shabaab inay manaxayaan yihiin oo dad meel ugu xareysan oo qaarba mar soo dirayaan ay yihiin waa markii saddexaad waxay ku jabayaan u dhigmi markastana sidaana kale tan looga duubahay TV looga furanayo hub loogu baabinahay marka ma quusanayaan oo haddana waa soo diri doonaan markay soo direen waa sugeynaa intay soo direen annagaaba ka hortageyna waa guuleysanay Soomaaliya gool haydii raacdo oo gadal gool gorgor iyo October gool anagu raaguulist gool.